heshiis lagu dayac tirayo wadooyinka maamulka Puntland oo ku kacay 7.4 milyan oo dollar ah oo ay bixinayso maamulkaasi Puntland ayaa lagu kala saxeyday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxeyday wasaaradda maaliyadda oo bixinaysa lacagta iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo shaqadan fulinaysa. Waxana u kala saxeyay labada wasiir Xasan Shire Cabdi iyo sidoo kale Axmed Bashiir Muuse, iyadoona sidoo kale kulankan lagu kala saxiixanayay heshiiskan ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Cabdiqafaar Xaange. Wadooyinka dib u dayactirka lagu sameynayo ayaa kala ah Juurile ilaa iyo Boosaaso, Qardho ilaa iyo Garowe, Garowe ilaa iyo Birita Dheer, Garowe ilaa iyo Falaadyaale. saxiixanay anigii wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud gaadiidka iyo guddoomiyaha dowladda Puntland. Heshiiskaasoo ahaa dib u dayactirka wadooyinka Puntland oo loo qaybiyey dhowr section, sida ilaa 4 qaybood loogu qaybiyey. Qaybta koowaad ay tahay Juurile ilaa Boosaaso oo dayactir lagu samayn doono buundooyinka kalfartiska ah ee roobabkii waxyeelayeen. Waxaan rajaynaynaa waqti 6 bilood gudahooda in lagu soo gabagabeeyo shaqadaas insha allah. Qaybta kalena waxay noqonaysaa Qardho Garowe oo ay ku jirto wadada Midigar iyo Xaaji Khayr. Waan jecelnahay iyagana isla xilligaas in la bilaabo shaqadaas ay hirgasho. Waxaa wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo wasaaradda howlaha guud kala saxdeen heshiis. Heshiiskaasoo ah dayactir lagu sameynayo wadada dheer oo isku xirta Boosaaso Galkayo iyo dhinacan oo ah Garowe ilaa Falayriyaale. Lacagta ku baxaysa waxa weeye lacagta 7 milyan iyo 200 oo adu 300 oo kun 400 oo kun ah meelahaas. Weli ma aanan bixin qandaraasyadii quotationadii iyo wixiina ma diyaarin, laakiin waxa weeye rafli lacagta ku baxaysa waa 7 milyan iyo dheeraad. Lacagtaas waxaa lagu bixinay waxaa bixinaysa dowladda Puntland dhammaanteed, waxaana lagu bixinayaa lacagihii aan hore u ballanqaadnay oo ahaa lacagtii sales taxka ahayd oo waagi dhowaan ganacsatada iyo dowladdu halkan ay isugu yimaadeen. Lacagtaas oo bishii laga malaynayo lacag ilaa 600 iyo wixii u dhigma ah, in bil walba lacagtaasi markay soo xarooto ay noqonayso waxa lagu shaqadan lagu qabanayo. Cumar Guxuur, Baynta City.